waa arkaysaan run ahaantii waxaynu samaynay boosterka meher wacanoo aad iyo aad u qurux badan maasha allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha allahu tacaala maanta waxaan idin kusoo dhaweynayaa muuqaalka 9aad oo aynu kaga hadlanay muuqaalo taxane ah applicationka loo yaqaano PixArt oo ah application loo isticmaalo qaabka Photoshop oo kale, islamarkaasna ah application lagu habeeyo ama lagu qurxiyo sawiraanta iyo waxyaabaha lamidka. Insha allahu tacaala maanta waxaan idin kusoo dhaweynayaa tutorialkii 9aad ama 10kii 9aad 10aanta taxanaha ahaa. Sida awgeed maanta insha allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka loo sameeyo stickerka ama bannerka ama posterka loo yaqaano happy engagement ama meher wacan. Sida awgeed haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horreysay waxaan ku xusuusinayaa haddii aad applicationkan u baahan tahay inaad kala degi doonto commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala oo ku geyn doono bartaan ku leenahay telegramka. Sidoo kale haddii aad fahmi weydo run ahaantii muuqaaladan ama muuqaalkan haddii aad si fiican u fahmi weydo, waxaa muhiim ah inaad soo daawato muuqaaladii ka horreeyay ee 8aad ahaa si aad u fahantay insha allahu tacaala. Marka ugu horreysay applicationkan soo furi doonaa insha allahu tacaala. Applicationka markaan soo furno, interface-kiisu qaabkan ayuu noogu soo bixi doonaa. Marka insha allahu tacaala halkan calaamada wadarta inuu ku dhufan doona, calaamada wadartu waa tan halkan ugu hooseysa, halkaas weeyaan, halkaas baynu ku dhufan doonaa. Kadibna shaashadan ayuu aniga ii keenay, laakiin wax laga yaabaa shaashad ka duwan inuu ku keeno adiga. Marka waxaa muhiim ah inaad muuqaalkii ugu horreeyay soo daawatay si aad u fahanto insha allahu tacaala. Marka meela edit photo ku qoran tahay baa haddii kala raadin doontaa haddii aad muuqaalkii hore ka caajistay, edit photo haddii aad hesho insha allahu tacaala waxa uu ku geyn doonaa marka gallerigaaga ayuu si toosa ku geyn doonaa. Marka gallerigaaga waxaa laga yaabaa inaan ku wada muuqan gallerigaagu. Marka insha allahu tacaala waxaan kusoo dari doonaa mid ka mid a background halkan aniga iigu jira oo horaanu si diyaarsaday. Waa backgroundkan baynu ku dhufan doonaa insha allah. Backgroundkan baa ii soo baxay habaysan ee welibana line frame kale. Dad u baahan tahay qaabka line frame-ka loo sameeyo muuqaaladii hore daawan kartaa ama waxaad kaga soo dari kartaa stickers-ka. Labada qaabba waa loo sameeyaa. Sidoo kale haddii background-kan aad u baahan tahay waxaad kala degi kartaa bartaan ku leenahay telegram-ka insha allahu tacaala, ayaad ka heli kartaa linkigiisu sidoo kale commentiga ugu horeeya waa yaala. Sidoo kale haddii background-kan oo kale xiiseynayso inaad meelo kale kala soo degto, hal mar baynu dib uga noqon doonaa. Waxaynu ku noqon doonaa meeshii gallery-ga aynu hadda ka nimidnay. Halkani waa gallerigaygii, gallerigayga looma baahna, laakiin halkaa backgrounds ay ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Islamarkaasna halkan background-na fara badan baa yaalla oo run ahaantii kala duwan oo effect-ya leh, kuwa kuwan lamid ah iyo kuwa u dhowdhow meelaha waad ka heli kartaa insha allahu tacaala. Marka aan ku noqdo run ahaantii background-kii aan soo diyaarsaday. Okay, background-kaa soo diyaarsaday baan hadda soo geliyey. Marka ugu horreysay intaanaan sawiraantii halkan soo dhigin, islamarkaasna aynaan qoraaladii ku qorin, kuwii hoosta iyo kuwii sare aynaan ku qorin, waxaa isku daydaan insha allahu tacaala halkan inaan ku qorno happy engagement inaan ku qorno. Marka insha allahu tacaala halkan host optionadan waxaynu ka raadin doonaa meel ay ku qoran tahay tagas, halkana waa kan tagasku. Tagaskan marka ugu horreysa markaad soo furto, halka waxaad ku qori doontaa insha allahu tacaala happy, anigoo farta waaweyn adigoo isticmaalaya, ama meher wacan af soomaaliyaad ku qori kartaa, laakiin happy ayaa keliya ku qornay. Halkaas baan dhigaynaa, deetana farta xaggan inuu riixaynaa. Kaa labaad, markaad hal mar dhanka midigta usoo jiido, kaa labaad ayaad run ahaantii ayaad ka dhiganaysaa. Kaas baa aad u qurux badan aniga xaggayga. Kadibna xoogaa kan halkan hoosta aad iman doontaa, halkaa strokas ayaad ku dhufan doontaa, strokas ayaad ku dhufan doontaa insha allah. Strokas kadibna waa cadaan, kadibna stroka midabkiisa waxaan ka dhiganaa madow. Kadibna xoogaa si ay xoogaa u yar waaweynaato farto, ama ay noqoto mid yara cayilan, like this one ayaan ka dhigi karnaa. Ilaa lixda meelahaas aan ku diinaa stroke madow baynu gurada ka saaraynaa. Kadibna waxoogaa baan yaraynaynaa, korna waanu yar qaadaynaa. Okay, kadibna engagement baynu qoraynaa, haddana mar labaad text-ka dooranaynaa. Yacni markaad halkaad dhammaystirato, marka ku select garaysan yahay, marka sidaas oo kale u riixdo, halkaas umaad ayar dhigaysaa. Kadibna meel bannaan baa taabanaysaa, okay, si uu selection-ku uga qaadmo. Kadibna halkan waxaad ka helaysaa tagas, waad fahantaan umalaynaya insha allah. Kadibna tagaska marka ku dhufato waxaad ku qori doontaa adigoo capital ku bilaabaya, waxaad ku dhufan ku qori doontaa insha allahu tacaala engagement. Engagement markaad ku qorto, kadibna hal mar baad halkaad calaamadaad ka saari doontaa, ama laba mar u fiirso. Asxaabtii hore noola socotay run ahaantii way fahmaysaa. Kadibna fartani maaha farta engagement lagu qoro ama lagu habeeyo boosterada marka la design garaynayo. Sida awgeed halkaas waxaan tegaynaa, halkaas akhtarka aynu ku dhufannahay hoosta. Kadibna halkan waxa ku qoran far kala duwan, halkana sidaynu shalay toola soo sharaxnay oo kale,
runaantii inaad fahamsantihiin kulli waan rajaynayaa insha allah. Kadibna halkan discovery ay ku qoran tahay baa wax kaga raadin karaa, waxaad doonta ka raadin kartaa. Kadibna waxaynu ku raadinaynaa wedding, ee ku fiirso wedding calligraphy. Okay, calligraphy isaga hosta kaaga soo baxaya markaas ku dhufo already, anigoo qoraalka dhamaystay ba hosta kasoo baxay. Kadibna waad ku dhufanaysaa, hadda waynu raadinay. Kadibna host bina waxoogaa yaddaan deegaynaa adu fartankaad ka jeceshahaybaad dooran kartaa, laakiin aniga farta aan u maleeyo inay habaysan tahay, tusaale ahaan fartaasoo kale ayaan iska doortay. Marka adiguna tahaa doontaa dooran kartaa, yani dookhaaga ku qanaysa. Kadibna waxoogaa asas baan u yar weyneyn karnaa farta, waxoogaa awood baan u yeelaynaa, aan ku yar dhaweynaynaa. Kadibna intaa kadibna farta kalarkeega aynu bedeli karnaa, oo halkan aynu ku dhufanaynaa si aynu farta kalarkeega u bedelno kalarkii farta cidda u baahan halkaas hoosta. Okay, deetana waxoogaa kalarkeega waxaan ka dhiganaa red. Kadibna waxoogaa stroke aan ku daraynaa, strokena wakaas ku xiga un wakaas u fiirso. Stroke yara waxaan ku daraynaa blacka, lakiin stroke waan yaraynaynaa isaga. Laakiin waxoogaa farta nuurkeegu soo yara magarayn soo yara celinaya, si fiican baa halta farta loo arkaya. Laakiin any color baa ka dhigan kartaa, weliba kalarkaas mid kasii magaraynsa ka awood badan oo casaan aynu ka dhigi karnaa, ama guduuda afwan waa ka xumahay. Strokegii baan ka dhigay red, laakiin aan ku noqdo halkan kalarka aan ku noqdo. Kadibna aan halkan aan ku dhufto eg, markaad kalarka doorato halkaas maad ku dhufanaysaa, si aad kalarkan usii kasii dhigto mid aad u guduuda. Kadibna eriyadan ayaad ka dooran kartaa, halkaas baad labadaas koornaad geynaysaa, redka ayaad taabanaysaa. Kadibna waxaan ku dhignay kii ugu guduudsanaa ama ugu casaa ama ugu awoodda badnaa. Kadibna halkaas baynu dhignay iyada farta saas aynu soo habaysano, way noo dhammaystiran tahay. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa labadii picture ee lamaanaha ama kabaliska. Kadibna halkan ay ku qoran tahay photo, halka art photo ay ku qoran tahay inu ku dhufan doonaa. Kadibna gallery aan kaga soo dari doonaa, galleriga sida loogaga soo daray hore inuu soo baranay. Okay, hadda lamaanihii waan kusoo daray, lamaanihii halkan yaalaan. Sida awgeed bal xoogaan soo weyneeyo, background buu leeyahay, iyadana waxoogaa bal aan soo weyneeyo, iyadna background bay leedahay. Marka bal isaga aan ku horeeyo, marka ugu horreysa background-ka ka remove karaynaya, qaabka background-ka looga remove karaya horey inuu soo dhiganay. Runaantii halkan remove, halkan hoosta sticker isku meel walba eeganaysaa, remove bg ayaa meesha ku qoranta ku dhufanaysaa. Kadibna remove background oo akhtar kuu soo bixi doonta, remove background oo akhtara ayaa halkan kaagaga soo bixi doonta. U fiirso oo markaad isaga selecti garayso, kadib markaad taabato wakaa imga wareegaya daawo waxa uu ka jari doonaa, background kuu ka jari doonaa. Hadda wax background male, background-kiis toos uga jaray, si dhaqsalo uga jaray runaantii hore inuu soo dhiganay. Kadibna qaabka kale background-ka looga soo dhiga jarana hore inuu soo dhiganay. Markaa waad heli kartaa isaga insha allahu tacaala. Halkan option cut loo yaqaano, cut out ayaa meelahan ku yaalay. Option-kaas markaa isticmaali kartaa dad u baahan tahay marka. Laakiin ani option-kana hadda ii shaqeynaya, uma baahni option-kaas. Marka haddana mar labaad iyadana background-ka qaabkii kale inuu uga jaraynaa, iyadana mar labaad sidii oo kale inu background-ka uga jarnay sida kuu muuqata. Hadda iyadana wax background male. Marka laga reebo shaygaas ama gidaarka ay ku tiirsanayd oo xoogaa halkaas kule, qaybtaana kulley waxba gaadhi doona design-ka aynu ku tirtirayno oo aynu arki doona iyadana. Marka xoogaa baan soo yara weyneynayaa, meelahaas baan soo dhigayaa, isagana waxoogaa baan ka yara weyneynayaa kulley ragga iyo dumarka. Sida abuurta caadiga ah kulley ragga xoogaa ka yara waaweyn ama ka dheer xagga dhararka. Marka xoogaas saas oo kale aynu ka yar dhigaynaa. Okay, laakiin unfortunately isaga surwaalkii halkan eriyada isma muuqdaan. Laakiin si baynu u farsamayn doonaa insha allah, oo internetnu insha allahu tacaala kulley wax ku tirtiri doonaa, waxbaynu dul dhigi doonaa, waynu habayn doonaa. Marka mid kamida kasoo qaad ayada ayaynu selecti garaynaynaa, gacanta ku qabanaynaa. Marka iyada selecti garaynaa, iyada taabano, optionadan aynoo soo bixi doona. Hadda inigoo meel balnaan iska taabano, optionada waan waayaynaa. Optionka xaggan sare, kuwan hoose, u fiirso, halkaas baan taaban doonaa. Balka banaanka aaba iska taaban doona, halkaas balaaga aaba, halkaas sare balaaga hadan taabto, waxaanoo dhan waa la waayay. U fiirso optionadii xagga sare waa la waayay, kuwii xagga hoose way isbedeleen. Marka imoo mar labaad aan taabto, mar walba selectionka ayaad ku xisaabtamaysaa. U fiirso marka isagaan selecti garaynaya, markaan isaga selecti gareeyo, anoo isagu uu ii selecti garaysan yahay, ayaa waxaan tegayaa halka sare oo ma garanaysa iskiisada ayaan ku dhufanaya. Iskiisada markaan ku dhufto, kadibna halkan hardness-ka waxyaaba halkan iga soo baxa. U fiirso mar walba hardness-ka zero mar walba ka dhigaysaa, xaggaas u riixaysaa bidixda. Haddana mar labaad halkan is restore ba taabanaysaa, si ay wax oo dhan kaaga dhaqaaqaan,
iga dhaqaaqeen aniga markaan taabtay, kadibna erase baa taaban ku dhufan doonta halkan, erasekaasaad ku dhufan doontaa miskiisadaas, kadibna waad soo dhaweysanaysaa. Marka saa usoo dhaweysato, halkan hoosteen waxoogaa ka yar masixi doonaa, waan handaran bersantibina ka masixi doonaa, line ka yar. Waxaan rabnaa inaan jirkiisa iyo isdhex gelino, marihiisa iyo background-ka inaan isdhex gelinaa rabnaa. Already qaabkaas oo kale ka yar dhigaynaa. Kadibna marka laynu iskiisada taabanaynaa, kadibna opacity-ga inuu yareynaynaa, u fiirso opacity-gaas inuu ka dhigaynaa dhowriyo, haddii la yidhaahdo 90 ama 90 meelahaas ka dhigaynaa, kadibna waxoogaa waan tirtiraynaa imika. Haddana mar labaad aynu taabanaynaa, waxaynu ka dhigaynaa meelaha ilaa dhowriyo 30 iyo dhowriyo 40 meelaha, kadibna xoogaa tirtiritaan aynu ku daraynaa. Imika waxaan isudhex gelinaa jirkiisa iyo maxay ama maryihiisa iyo maxay iyo background-kiisa si fiican isku dhex gelinay, kadibna halkaas baan taabanaynaa, u fiirso halkaas sare, halkaas sare ayaynu ku dhufanaynaa calaamada tigta, ayaynu hal mar saarayna, hal mar uun maaha, laba mar. Hal mar baan taabtay sida kuu muuqata, kadibna qaabkaas ayay ii noqotay automatical, buuxda dib ugu noqday. Kadibna iyadaan taabanaya, anigoon iyada dhaqdhaqaajinayn, hal mar baan taabanayaa. Sidii oo kale niyadna ku samaynaynaa, halkan aynu tegaynaa iskiisada ee sare, halkaas sare iskiisada aynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa halkan iskiisada ee kale ku xigta, kadibna hardness-ka 0 baan ka dhigaynaa, kadibna waan bilaabaynaa, xoogaa baan tirtiraynaa hoosteeda, xoogaas baan saa soo tirtiraynaa, waynu isa soo gaarsiinaynaa oo reeriyon isku soo dhaweynaynaa. Kadibna marba marka ka dambeysa waxaan bilaabanaa waxa loo yaqaano ii sheegeen. Mar labaad aynu haddana iskiisada taabanaynaa, hardness-ka ayaynu yaraynaynaa, u fiirso meelaha ilaa waxaan ka dhigaynaa, dhowriyo 90-kii baynu ka dhigaynaa ama 90-kii baynu ka dhigaynaa, aynu hore isaga uga soo dhignay oo kale, kadibna qaabkaas aynu u tirtiraynaa. Marka u fiirso mar walba markaan isku soo dhadhaweyno, ayaynu haddana mar kale qaadanaynaa, waxaanu ka dhigaynaa dhowriyo 30-ka aynu hore iyadoo kale isagoo kale aynu ka dhignay, kadibna markaas aynu tirtiritaankii ku bilaabaynaa, waynu soo khafiifinaynaa. Qaybba qaybta ka dambeysa korka ka soo xigta ayaa ahee ama xagga sare ka soo xigta ayaa lasoo khafiifinayaa. Haddii markaa kaa qaldamaan, waxa aanad u baahnay restore uma taabanaysaa oo dib umbad uma saxaysaa meelaha ay kaa qaldantay. Kulleydii labadan option sida loo isticmaalo horey nagu soo dhiganay, asxaabta inagu xidhan oo dhan way fahmaysaa. Sidoo kale halkaas eeriyada iyadu background yar bay lahayd, u fiirso background yar bay halkan ku lahayd, ee background-kaas aynu tirtiri karnaa xataa. Opacity-ga yar xoojino, background-ka yaree gidaarka ay ku tiirsanaydan aanu meesha kasoo muuqan baan rabaa. Waa technical in baa lagaaga baahan inaad shaygan fahanto adiga qaabka doonto ugu shaqaysan kara. Marka application-ka dad badan oo iska dheelsanaya waan arkay, marka qaabkan isku dhex gelinay waad arkaysaa hadda. Xagga sare waa qurux badan tahay, already waa dhammaystiran tahay, hadda wax walba inoo dhammaystiran yihiin. Sida awgeed waxaan u baahannahay inaanu halkan ku qorno magaciisii, magaceeda iyo magaciisa, frantiga aynu halkan dhigno, aynu halkan ku ducadii ku qorno, time-ka iyo date-ka aynu halkan ku qorno. Okay, meher wacan ama maxay ahayd coming soon ama waxaa doonta kusii qor adiga kuu taalaa. Anyway, hal mar baynu xagga sare markaa taabanaynaa si aynu uga baxno qaybtan. Kadibna meel bannaan baa iska taabanaysaa, halkaas baa iska taabanaysaa balaagii sare, yaa hal mar taabanaysaa si uu selection-ku uga qaadmo. Kadibna halkan waxa kuusoo bixi doona hoosta tagaski iyo waliba stickers-kii wixii baa kuusoo bixi doona. Markaa tagaska aynu ku horayn doonaa, waxaan ku qori doonaa haddii la yidhaahdo magaceyga tusaale ahaan kasoo qaadba inuu yahay Aisha, af-Ingiriisi baan ku qoray, iska dulqaata. Okay, Aisha baynu halka ku qornay. Kadibna fartana kalarka doontaa ka dhigan kartaa, aniga kalarkaan hadda qaatay muhiimku ma aha, xoogaa stroke baa ku dari kartaa ayo white ah, laakiin waad yaraynaysaa. Kadibna sidoo kale hal mar baa taabanaysaa tagaska, ayaad hal mar taabanaysaa ayo ku select garaysan yahay. Markaa kadib markaa taabato xagga sare ayaad ku dhufan doontaa, kadibna meeshay ku qoran tahay waxyaabaha kuusoo bixi, meeshay ku qoran tahay duplicate ayaa taaban doonta oo koobiya ama double gray ah. Kadibna saasaan u riixi doonaa, xoogaa baan hoos soo yar dhigi doonaa labada magac in yar. Markaa isaga waxaanu magac kalena markaa isaga u bixinanaa, alaa mustacaab maxaan u bixinaa Cabdalle ama Cabdallah. Kadibna tigtaynu halka sare saaraynaa, kadibna markii saas oo kale iskaga kaasoo garab gasho, dhodkaasa taaban doontaa, u fiirso dhodkaasba taaban doontaa, kadibna xaggaasba u jiidi doontaa. Oo kaas laynkiisa hadda waa layn taxan oo dhammaystiran. Markaa shayga intaad kombiyuutar usoo qaadan lahayd run ahaantii ayaad mobaylkaaga ku dhammaystiran kartaa. Markaa dadka graphic designer-ka inta badan application-kan isticmaala,
marka sida ku muuqata magaciina meesha inuu ku qornay, marka magac fiican ba ku qori kartaa. Sidoo kale weli haddaa waxay noo dooran, haddii ilaahay idhaahdo farti aynu halkan happy engagement bay noo dooran, marka isaga farta doontaa ka dhigi kartaa inta taabata hal mar, halkan bluga aad taabo, kadibna farta doontee halkan adigu kaa qancisa wadin telegraphigan kaa qancisa ayaad ka dhigan kartaa, taa doontaa ka dhigan kartaa. Tusaale ahaan timega ay ku qoran tahay FS regular ay ku qoran tahay, haddaan ku dhufto saasoo kale u noqonaya. Marka yacni haddaan doono tayda hore iskaga noqon karaa, okay, taala taan doonaan ka dhigi karaa, laakiin waxa weeyaan adigu kulma fartaad halka kasoo dooratay ku xidhan tahay. Anigu dookhayga taan doonaan ka ciyaari karaa, adiguna taa doontaad ka ciyaari kartaa. Halkaa waynu isla fahnaan u malaynaya insha allah. Sidoo kale halkan waxa lasoo kala dhex dhigaa and, inta badan labadooda heblaayo iyo hebel sooma ama iyo oo af soomaaliya lagu qoraa. Marka haddaynu hal mar isaga taabano duplicate aynu ka dhigno, kadibna laba cabdala soo baxay, kadibna kan aynu rabnaa inaynu aynu magac kale ku qorno. Marka laba goorba taaban doontaa tagaska, marka laba goor taabato kadibna halkaas ku iman doona, waa tirtiri kartaa. Kadibna calaamadii and ayaan ku dhigaynaa, kadibna heblaayo an, halkan labdhexaadka halkan labadooda u dhaxayso dhigi kartaa intaad xoogaa soo ka yar weyneyso, ama far kala ka dhigi kartaa iyada lafteeda saasoo kale. Okay, war way isla fahnaan u malaynaya asxaabta. Application-kan ku xidhnay si fiican bay fahmaysaa, laakiin asxaabta aan ku xidhnayn run ahaantii way ku adkaan kartaa. Marka kalarka fartan waad bedeli kartaa, anu black baan ka dhigay, nooca doontaa ka dhigan kartaa, waxaa laga yaabaa inay si fiican aanay u muuqan, laakiin keliya anu tusaaluun baan uga jeedaa. Kadibna mar kale aynu tagaska dooran doonaa, ducadii baynu ku qoraynaa insha allah. Okay, ducadii baynu ku qornay, halkan aynu gelinaynaa ducadii meesha way ka weynaatay. Kadibna waxaan rabaa ducadan laba laynna way noqotay, hal laynnaan ka dhiga horta rabaa, halka dhinacaasaan jiidi doonaa sidaynu hore usoo aragnay, kaas baan jiidi doonaa. Okay, kadibna ducadaas waxaynu rabnaa inaynu far kale ka dhigno, halkan aynu taaban doonaa, halkaynu farta kale soo degi jirna waynu garanaynaa. Kadibna Arabic font halkan aynu ka baadhi doonaa, halkan sare laga baadhi jiray waxaanu ku qori doonaa Arabic fonts. Kadibna farta aligu adiga run ahaantii ku qancisa isleedahay waa far ma garanaysaa macquula, ayada run ahaantii ayaad ka dhigan doontaa. Anu tusaale ahaan taasoo kalean ka dhigtay. Baarakallahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr. Halkan sidoo kale ha iloobin eeg eriyadaas aan u dhexaysiiyey ducada iyo waxaad ku qori doontaa magaceeda iyo magac aabaheed iyo ka awoogeed, halkaasna magac aabihii iyo ka awoogii. Halkan waxaa ku qori doontaa meel goobta iyo goorta iyo maxay ahayd iyo welibana muxuu ahaayey adu iyo taariikhda lafteeda ku qori doontaa, maalinta iyo maalinta saacadda ay ka tahay, meesha ay ka dhacayso. Okay, de marka design-ku waa ku dhameystiran yahay. Sidoo kale waxaan ilownay halkan waxaa lasoo dhigaa farantiyo iyo waxyaabo lamida ama eriyadan design-kan ka duwan waad samayn kartaa already. Kan anigu waan sameeyey qasab maaha, laakiin application-ka iyo qaabka loo isticmaalay inaan tutorial-kiisa ku tusun baa muhiima. Marka imo meelaha black ee ka baxsan baad hal mar taabanaysaa marka si aad uga baxdo. Kadibna stickers baa kuusoo baxi doona halkan, halkan hoosta stickerkaas calafka stickerka ku dhufan doontaa. Kadib marka halkaa ku dhufato, halkan sare discovery-ga halkaas wax laga baaro, inta badan ayaad ku qori doontaa dee magacii wahaay frantiga. Halkan waxaa ku qori doontaa tusaale ahaan ring kasoo qaad, wakan hoosta kaaga soo baxay, magacyo badan baa kuusoo baxay, halkaa ku qoran tahay wedding ring ayaan ku dhufanayaa. Kadibna halkan waxaa iga soo baxay far muhaay farantiyo aad u badan ayaa halkan kasoo bixi doona. Sidaa ugeed adigu ka doontaa waa dooran kartaa, aniga waxaan iska dooranayaa allah musta'aan, aan isweli hadaa yara baalo salaankana iska dooranayaa anigu, kan oo kale kaasoo kale aniga qanciyey. Marka kaas bal aan ku dhufto, waa iisoo degay si dhaqsalo bay igu soo degay maasha allah. Marka hadduu internetkaagu yaro culus yahay, farta markaad lasoo degayso waa kugu yar cuslaan doontaa. Markaad waxyaabahan lasoo degayso waxaa laga yaabaa inay kaa yara daahaan. Marka hadde halkan aad ku habeyn doontaa way isleegaysiin doontaa. Marka hadde anu waxaa isleeyahay design-ku waa dhameystiran yahay. Marka design-kan welibana aad aanu sii qurxiyey insha allahu tacaala. Sample-kiisa haddaad u baahan tahay waxaa ka heli doontaa bartaan ku leenahay telegram-ka. Marka asxaabta qaaliga waxaan isleeyahay malaha background-ka haddaad u baahantihiin waa heli kartaan, wax kasta waa heli kartaa hadaa u baahantihiin, labadan sawir hadaa u baahantihiin waa ka heli kartaan telegram-ka, background-kan hadaa u baahantihiin waa ka heli kartaan,
sambalkan oo dhameystiran waa ka heli kartaan, muuqaalkii waa daawateen, applicationka waxaad ka heli kartaan commentiga ugu horeeya, materialka linkigoogana commentiga ugu horeeya waad ka heli kartaan. Commentiga ugu horeeya linkiga badan baan soo dhigi doonaa insha Allahu Ta'ala, waan ku soo bingareyn doonaa. Marka insha Allahu Ta'ala waxaan rajeynayaa inaad si fiican insha Allahu Ta'ala ila socotaan. Muuqaalo kale oo ka sii xiisa badan insha Allahu Ta'ala waan soo gelin doonaa, soo dhawaadaan Ilaahay. Waad arkaysaan run ahaantii waxaynu sameynay posterka meher wacan oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Marka farxad bay aniga ii tahay, soo dhawaadaan Ilaahay. Asalaamu calaykum.